أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دوادا ورك دورني مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو وراركي قدن بيي واد دورني ما خميس أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي قدومي مرسل وكلابان ايقو آنكي وكاقاتشان يتوان كحلبان إسلامر كاسين مران كبادان يقلاف كحوغن دليي عدالس بدن كدب قدوميها قولها شعبك محمد مرسل شيخ عبد الرحمن ايا لغو وضا انو كلابتا قو آنكي شان يتوان كحلبان وقو جوجيه كلمادة بارلبان كاسي او عرو ايا حدال حين بدن دليي إلا حق أغال أهي أو أي ورباهين تهشي أيا شيقيا إن حلبانة معارض كأهي أي كلان لقاتين قدومي محمد مرسل انتي وصنفر من كلان كي شلاي أينا كوضا حدلين حالة دي كدالة قوان كي شان يتوان كي حلبان لوغا مبنوعي إيادو لغو تلمامي شرعي دارو إسلامر كاسينا ومرنما كلابتو عواقب حمانا وكقادي دونو وراركا أيا شيقيا إن كدب وضا حدل كاسي ومحمد مرسل واخبالي إن كلامدي بارلبان كايسي عاديا ودعان إسلامر كاسينا شان يتوان كي حلبان أي كسو خيب غالي دونان كلامدي حيقا كدبنا وراقات سوساري دونو وحاسيدو كالا عرين تاسي كعنق قيستي إنو فشل مي إسكو دايقي مدو كرور سيقا كدب مركي أي بيش عالم كعداد سارتي قدومي مرسل سيدا دراديدنا أي سنحد جيرين عبسي أو مرسل كقابو حلبان داسي مرسل أي دوان قرال وصو ساري وحاوشان إتوان حلبان كمبنو عي فرديدا قولها شعبك إلا شان كولان كدب مركي أي سبديدي لصور دافيس هوري تاكو سميين إن مدى كرور سي أي دمعسنا أيين مرسل يفرماجي إسلام مركاسين شان إتوان كاسي حلبان أي بدباديي ودوين كاكو هاري رايسان آقا مدحتو إذا إيا حارون تفيلا هرقايسا عيال لصور دوباي شالاي عيدا ما آدو فرابادان كواسي أو قبي أهان باشان إتوان كي حلبان كعيلي يي حارون تا أيادا أو سي أرين تاسي لو فيلي عيدا ما بادان لغو سو دادي يي ودوين كعاسي مادا تاسي أو داد بادان لياب إيا لما فيلان كو نقو تاي شان إتوان حلبان أو سي نبدون أسوع دو إن عيدا مدي ميليتيري غاها يكوا سيدا غاركا وطو براني تيغنيكا بادن لغو سوغو يمقديشا شعبكا سوماليهد لياب أيا كون نغطي مرسل أيا سي آده أغو حيران فيلا سوماليه وحونا انت بادن كشاقيا يا ربطانك مدحوينا وقتي سدما دي فرماجو أيا دا أو وحي كدن بيي مركي أو نغضي أفحايانك بارلمانك أو غلاها شعبكا أرغي حفيزكا ترسن مدحتو يدا حد كور مريس قبتين أيا بيه إي كورنتدي لغا جرتيس لمركاسيني حلبانة شان إي طوانك حلبان إي معارض كأها إي أو كمبنو عي غلاها أيا أو قرمديس لمركاسيني كسو ساري وحين الدجيين هوتيل كويا لغودها غرونك ديارة دها إسلامركاسيني كدي مركي هشيين بارلمانكي وحا أو كدقي ميلكا ترسن حفيزكا مدحتو يدا إي فيلا سوماليا لنا عكالي أقل كساري أو كهدلي هشيزكا فرماجا لشيغي إن أو لغاليو إريتيريا يتوبيا waxa saacadihi la soo dhaafay soo baxay wararku aadan in ay socdaan qorshe heshiisyo dhinaca amaanka iyo difaaca ay ku gaarayaan madaxda dawladda Soomaaliya Eritrea iyo Ethiopia gudoomiye ku xigeenka koobaad ee aqalka sare Abshir Buqari ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in horey madaxweyne farmaajo heshiisyo mugdi ku jira oo la qariyay oo la galay madaxda Ethiopia iyo Eritrea Abshir Buqari ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda qorsheynayo inuu galo heshiis hor leh oo lala garab marayo golayaasha dawladeed ee u xilsaaran go'aanka gaarida gelida heshiisyada caalamiga ahi Abshir Buqari waxa uu yiri iyada oo horay ay u jireen heshiisyo mugdi ah oo baalmarsan habraaca gelida heshiisyada dalka ayuu madaxweynaha xilkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qorsheynayaa inuu galo heshiisyo hor leh oo lala garab marayo golayaasha dawladeed ee u xilsaaran go'aanka gaarista gelida heshiisyada caalamiga ah waxaase ka sii daran in heshiisyadaasi uu la galayo Eritrea oo ah dal dadkiisu gacanta ugu jiraan kali taliye mannaxa ahay oo doorasho iyo dimuqraadiyad badiidan iyo Ethiopia oo hoggaankeedu lagu eedeynayo doorasho diidnimo iyo dambiyo dagaal oo ka dhan ah dalkiisa ayuu yiri Abshir Buqari gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in heshiis kasta oo lala galayo xilligaani uu muuqanayo mid leh ujeedooyin gurraacan oo u adeegaya danaha siyaasadeed ee madaxweynaha sharciyadiisa dhamaatay farmaajo madaxdooyada Soomaaliya ayaana beenisay warkaani ku aadan in farmaajo heshiis difaaciya amni la galayo madaxda dawladda Ethiopia Eritrea waxa ayna warkaasi ku tilmaamtay kuwa been abuur ahi maalmo ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaari hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu sheegay in farmaajo uu safar dhumasho ay ku aadi rabo dalkaasi Ethiopia Eritrea asigoo heshiis culus la soo gali rabo Ethiopia Eritrea taasina waxay wiiqaysaa qarannimada Soomaaliya isla markaasina waxa loo baahan yahay in arintaasi uu ka digtoonaado filo Soomaaliya ayaana beenisay hadalkii ra'iisul wasaari hore Soomaaliya
فضلا دب أضاء وركاني هري على سيد الميديا حق حساسية حلبان مهد سلاطو أفكا فرطي كدب مركي شال لغور استاق قولها بارلمان كفيدرال كصومالي اسلام مركاسين وحا او يري فرماجو هاي الرع هلو النقضو أما هل يسك دلقادو أيو يري حلبان مهد سلاطو وحا او يري اسقوسك دبكي يعيل قابتو اه يري دمدح تويدا لغا قلو مركا لو سعودو حرونتا قولها شعبكا ايا ساكن نغول عليي انيقا ايا حلبانو كالي او اسعودي شركا قولها شعبكا عيدا مدان عليي وحي اهايين كوا بوليسكا وحانه قاميني سراكيل قرابادا اهول جيدو اسيقا قرابديسا او سيدا لئي شيغي حالي لصوحو لي مالها فرماجوحو اسلها هدي وحدا عان كوا دمانا يا ايو كوا لغا دمانا ايو اسكو اياغا هنوغدان تاسي اول جيدو عيدا مدان لي صدري ايا انيقا هدي انسدقانلو انيقا او كليه ان ودا دمانو ciidamadii kala fahadii farmaajo ay ku tala galayeen waxa la ii sheegay in ay dhoobnaayeen irida madaxtooyada ilaa filaha geysa oo ah xarunta golaha shacabka nasiib wanaag ciidamadii nala socday iyo kuwii meesha aanu ugu nimid dad qaraabo oo is garanaya ayay ahaayeen saraakiishii ciidamadaasi watay waano yimaadeen mana rabo in aan ka faaloodo wixii ina dhaxmaray laakiin waxaan rabaa in aan u mahadceliyo kuna amaano shaqada ay dalku hayaan iyo fahamkooda ku aadan marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ku sugan yahay haddaan u soo laabto ayuu yiri biya dhaca hadalkayga markaan oo kale soomaalidii hore waxay dhihi jireen ninkii lowga ka guba xagasha ayaa laga gubaa rag aan isdeyno wuxuu ku dhaama lawaa ee shirka jaraa'id iyo sheekada aan dhammaadka lahayn inta la iska dhaafo hayin hala noqdo ama heeryada farmaajo hala iska dulqaado ayuu yiri taas oo ah hanjabaad isla markaasina farmaajaha kaliga talisnimada ku jooga filla soomaaliya in gebi ahaanba la iska dulqaado ayuu ku taliyay xildhibaan mahad salaad kadib markii shalay loo diiday gebi ahaanba inuu galo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay tuhunkii laga qabay muddo kordhin gebi ahaanba halkaas uu ku fashilmay aana la ogeyn mursal iyo farmaajo in ay maalin kale qorsheeyaan dhinaca kale maxay tahay sababta aysan beesha caalamka u qasbi karin madaxda soomaalida ku dhawaad muddo bil ahay waxaa magaalada muqdisho ku wada sugan dhammaan madaxda soomaalida waxayna isku fahmi laayihiin hannaanka qabsoomidda doorashada dalka taasi oo dib ugu dhacday waqtigii loogu talagalay intaasi waxaa socday oo aan kala joogsi lahayn dadaalada wakiilada beesha caalamka ay ku doonayaan inuu dhaco shir guud oo madaxda soomaalida ay heshiis ugu gaaraan khilaafka ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka madaxda dowladda federaalka ayaa madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ku eedeeyey inay diidan yihiin kasoo qaybgalka shirka guud oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal kama dambeys ah looga gaaro khilaafka doorashooyinka dad badan waxay isweydiinayaan maxaa beesha caalamka ka hor istaagay inay qasbaan madaxda soomaalida maadaama ay isugu keentay muqdisho balse aysan weli ku guulaysan inay shir guud isugu keento brofesor ibraahim faarax bursaliid oo ah khabiir ka faalooda arrimaha siyaasadda soomaaliya ayaa mar uu b b c da la hadlayay waxa uu sheegay dhowr sababood oo uu aaminsan yahay in beesha caalamka aysan cadaadis xaddhaaf ah ku saari karin siyaasiyiinta isku khilaafsan aayaha dalkooda soomaaliya beesha caalamka ee la sheegayo waxay noqon karaan waddamo ay soomaaliya u wada hadli karaan dal ka dal ama waa urur goboleedyo heer gobol ama heer qaaradeed ah ama waa ururo caalami ahi sida qaramada midoobay iyo wixii la mid ahi marnaba soomaalidu kuma qasbana jamhuuriyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba in xaanshi loo soo qoro oo ay ku dhaqanto ama ay raacdo waxaad mooddaa in lasoo dhaafay xilligii xukuumaddii soomaaliya ay ku jirtay kumeelgaarnimada oo laga caawinayay daldhiska nabadaynta iyo dib u midaynta tan iyo doorashadii 2012-kii waxaad mooddaa in laga baxay ku meel gaarnimadii sidaas daraaddeedna ay tahay in la xurmeeyo gobannimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda soomaaliya ayuu yiri brofesor bursaliid dhinaca kale kiisaskii cudurka caabuqa soomaaliya oo si weyn u sii baahaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka caabuqa 19 tirada 24-kii saaca ugu dambeysa laga helay caabuqa 19 guud ahaan waddanka waa 106 qofood waxaana laga baaray 1,010 qofood somalilan 41 ayaa laga helay puntland 37 ruux ayaa laga helay xamar 9 qofood hirshabeelle 7 qofood jubbaland 6 qofood waxaa rag ah 58 waxaana dumar ah 48 waxaa dhimatay 8 qofood somalilan 6 ayaa ku dhimatay banaadir hal ayaa ku dhintay puntland hal ayaa ku dhintay waxaa bogsatay 24 qofood ee tirada guud ee laga helay 11,398 qofood waa tan iyo markii cudurka soo bilaawday waxaa bogsatay guud ahaan dalka 4,818 waxaa dhimatay guud ahaan dalka 529 ruux
dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid